gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu weheliyo agaasimaha guud ee hay'addaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka waxay soo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo ay ku soo dhaweeyeen gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee gobolka Awdal iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa waxay si rasmi ah u soo kormeereen diiwaangelinta difcadii labaad ee ardayda shaqo qaran oo ay diiwaangelinaysa hay'adda shaqaalaha dowladdu, waxaana halkaas ay indhaha soo saareen sida habsamida leh u socoto shaqadu. Intaa kadib oo ay warbaahinta la hadleen ayaa waxay ka warbixiyeen shaqada iyo sida ay u socoto, waxayna tilmaameen: Raxmaan Raxiim, waxaa magaalada soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Aamina. Wafdigaas iyo tiimkaas oo u kala socdo dhowr ujeedo. Ujeedooyinkaas oo kale ah diiwaangelintii shaqaalihii shaqo qaran oo difcadii labaad oo ka kooban 112 qof, iyo kormeero wasaaradaha loo marayo oo la eegayo, la qiimeynayo, oo la arkayo shaqaalaha xaaladooda kala duwan. Intaas ayay wafdigu socdaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa soo dhowaada leh wafdiga. Sida la indhi sheegay, halkani waxaa saaka diyaar ku ah gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha iyo agaasimaha hay'adda shaqaalaha, waxaana ka socota isdiiwaangelinta shaqo qaran dhalinyaradii 112 ahayd loogu qabanayay ayaa halkan saaka ka socoto. Annaguna u nahay goobjoog insha allah inay shaqo galaana diyaar loo yahay markaa hawsha la dhameeyo. Saaka waxaanu magaalada Buurama ee gobolka Awdal ka bilownay shaqaalihii shaqo qaran diiwaangelintoodii. Shaqaalaha shaqo qaran oo tiradoodu dhan tahay 112 qof oo shaqo qaran ah, diiwaangelintooduna xaruntan aan hadda joogno oo xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda gobolka Awdal ah, ayaanu ku bilownay shaqaalihii noo sii jooga gobolka iyo qayb aanu ku soo darnay oo aanu ka keennay xarunta Hargeysa ayaa isugu jiraan shaqaalaha diiwaangelinaya. Waxaanu rajeynaynaa insha allah in hawshaasi sida ugu fudud noogu soo qabsanto. Waxaa halkan ka socdaa diiwaangelinta shaqaalaha shaqo qaran oo hore uga soo bilaabmay gobolka Marodajeex, gobolka Awdal oo yahay gobolkii labaad. Waxaa kaloo noogu xigi doona dhammaanba gobollada kale ee haray oo wiikan soo socda haddii la yidhi dhammayn doono. Fariintan halka uga direyno dhalinyarada shaqo qaran waxa weeyaan inay fariinta hay'adda shaqaaluhu u soo dirtay ay ku shaqeeyaan oo ay diyaarsadaan dokumentka iyo maxay ahaayeen requirements-ka kale looga baahan yahay si loo diiwaangeliyo oo looga qaado faraha iyo indhaha, isla markaana ay u noqdaan shaqaale rasmiya oo ka howlgala wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dalka oo dhan. Waa Shucaib Maxamed, kan shucaabiga is telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.